غرح حوغن او حالي ساقتي دحي كدعي مغالدا داد كوغو بدن دغن يهين اي دل كنانجيريا ايا كدا شاي والحاق راح او اي جيستين معدن ليال شرعي درو كو اديغن ايي سيدا او شاقي قدومية ها غوبالكا ويو لابوقف ايا كو دينتاي تطبية تطباتن كلانا واي كو داواعمين qaraxan oo saameeyay 7 xaafadood oo ka tirsan magaalada saddexaad ee ugu dadka badan dalka Nigeria dadweyne aad u fara badan ayaa soo buuxdhaafiyay goobta uu qaraxu ka dhacay iyadoo ay socoto gurmad nin kamid ah dadkii guriga hooyadii ay deganeyd ee guriga ku dumay ayaa sheegay in hooyadii dhaqtarka loola cararay saqafka iyo walxaha ayuu waxa uu sidoo kale sheegay dhismayaasha ayaa noqday kuwo u dhaw burbur goobta uu qaraxu ka dhacay iyo gaadiidkii oo burburay ayuu yiri meel ka durusan halka uu qaraxu ka dhacay ayaa daaqadaha laga soo tuuray waxyaabihii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale dadkii laga samatay bixin kareeyay goob joogayaal ayaa sheegay in qaraxu uu dhacay abaaro 7:45 waqtiga maxalliga ah sidoo kalena 6:45 GTM ee magaalada Badicha ee xaafadda ka tirsan degmadaasi waxa laga maqlayaa guud ahaan magaalada in badan oo ah caasimada gobolka Oyo ee Koonfurta Galbeed mid ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa ayaa nin rinjiilaha oo ka shaqeynayay goobtaasi dhismayaal ku yaala ayaa sidoo kale ka waramay sida ay wax u dhaceen waxaan farayaa in bilaash caafimaad la siiyo dhamaan dhibanayaasha ay dawladdu bixiso ayuu yiri waxaan sidoo kale siin doonaa hooy ku meel gaar ah dadka guryahoodu ay baabeen waxaanan hubinaynaa in la taageero si ay uga soo noqdaan dhibaatadaasi soo gaadhay Bilaa Ahmed Yiri CBS TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda انتو سو قدلانايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حافيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121